wajigii labaad oo afurin ah ayay u rurkatay ee bulsho kalkaal. Waxa ay maanta u sameeyeen hooyooyin danyar ah oo ku nool kaamka Doomey ee dulaydka magaalada Beledweyne. Dadkani afurinta ka faa'iidaystay ayaa gaarayay ku dhawaad 40 qofood oo isugu jiray waayeelo iyo hooyooyin qaba baahiyaha gaarka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay barnaamijka afurinta ah ee ay sameeyeen ururka tay ee bulsho kalkaal, isla markaasina ay si wadajir ah ugu duceeyeen dhalinyaradan isu xilqaantay caawinta dadka danyarta ah. Maasha Allah, maanta waxaan ku mahadsan tihiin waxaad deeqna soo gaarsiiso afurinta ururka tayo jikalkaal. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin afurintaas. Ay tahay yiraahdeen ilaa iyo bisha 10-ka dambe inaan afurintaas aan bixinno. Aan jecelnahay waa wiilal dhalinyaro oo maanta waxba aan haysanin, laakiin niyada ka dhisan say niyada aagsan yihiin. Ilaahay waa u yeelaa. Maasha Allah, waxa waaye intaanu qof oo maanta ay afuriyeen waa deeq badan oo Ilaahay xaggiisa ka badan. Waan ku mahadsan yihiin ka badankeedan. Allah soo geliyo sida ay niyadooda jeceshahayna. Allah u yeelo wax ay baranayeen, wax ay ku taraan oo dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan. Allah ka dhigo. Maan raxiim, anigoo magaceeda Maxamed Cabdi Xasan, ana xogayaha guud ee kaamka Doomey, waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta noo yimaadeen ururka tayo ee bulsho kalkaal, kaasoo noogu soo deeqay deeq afurin ee ugu deeqay waayeelada maanta aanan waxba haysanin. Sidoo kale waxaa goobta hadalla kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka tay ee bulsho kalkaal Samafale Maxamed Cali Ibraahim Roone. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan intii karaankooda ah in ay garab qabtaan, sidoo kalena ay caawin doonaan bulshada taagta yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa Alla mahadiis subxaanahu watacaala inaan maanta aan soo booqanay kaamka Doomey annagoo markaasi ah ururka tay ee bulsho kalkaal, misana aan soo gaarsiinay deeq afurin ah. Taasi waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi Allah markaasi mahadas iskale. Ururka tayo waxaan ogsoonahay inay yihiin urur markaasi ka hawlgala degmada Beledweyne. Ogsoonahay in ay markasta ay garab siiyaan dadka tabarta yar, dadka tabarta yar aanan awoodin markaasi inay iska bixiyaan afurinta, iyo guud ahaan markaasi ummadda Soomaaliyeed kuwaasi aan awoodi buuxda aanan u lahayn inay iska caawiyaan dhanka iyo nolosha asaasiga ah. Tani markaasi waa bisha Ramadaanka. Waxaan ogsoonahay inay kuinta markaasi acmaal fara badan, ajir fara badanna laga helay. Ninkii acmaal hal acmaal sameeyay in loo laablaabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay horena ugu sheegeen. Waxaan ugu talagalnay deeqdaas afurinta ah in 10-ka dambe ee Ramadaanka markaasi aan gaarsiino walaalaha markaasi aan awoodin inay afurinta markaasi iska bixiyaan. Insha Allahu tacaala tani waa maalinkii labaad. Sida qorshuhu yahay, maamulka ururka tay ee bulsho kalkaal ayaa la filayaa in ay u sameeyaan bulshada danta yar afurinta wejigii saddexaad iyo kaalmaynta caruurta agoonta si ay azaagood ugula farxaan maalinta qiimaha badan ee ciidulfidriga. Ibrahim Maxamed Xasan, Ibrahim Jimuni, NSTV, Beledweyne.